yang apa ya, sampai kesuburan ayam deh. Kalau nusul, kalau nusul, kalau nusul kalau banget. انت ساغ مكمل قرون
oo aanu dhex taaganahay xaruntii naafada caruurta baahiyaha gaarka ah ee Soomaaliland xarunteedii ugu ballaarnayd Soomaaliland baan hor taaganahay maanta oo ay joogaan caruurtii lagu xanaaneeyay xaruntan baahiyaha gaarka ah waxa halkan nala jooga runtii dad aad iyo aad miisaan iyo mucculus baa bulshada Soomaaliland ku leh oo ay ka mid tahay Marwa Adna Aadan oo runtii maanta halkan nagu soo booqatay oo u keentay caruurta raashin nafaqo leh waxa kale oo iyaduna halkan dhinacayga taagan wasiirkii Marwa Hinda oo arrimaha bulshada dadka jilicda san ee kala duwan iyaduna mas'uuliyadoodii saaran tahay oo iyaduna saaka runtii booqasho noogu timid inay maanta nagala qayb qaadato bal nolosha iyo xaaladaha iyo wacyiga ay ku jiraan caruurta naafada ee halkan lagu xanaaneeyo agaasimihii guud maxamed ilka case oo muddo badan bulshada dhowr iyo 20 sanadood baan oran karaa ku soo dhex jiray oo kala garanaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo baahiyahooda kala duwan ayaa iyagu halkan nala jooga runtii saraakiishii wasaaradda nala joogta maxay tahay shaqadii arrimaha bulshada wasaaradda waxbarashada nala joogta waxa nala jooga diintii awqaafti baa iyaguna nala jooga waxa nala jooga dad kale ajnabi ah oo aadna la shaqeeya waxa halkan jooga iyaguna waalidiintii caruurtan oo saaka iyaguna kala qayb qaadanaya runtii alaabtan iyo farxadan maanta loo keenay marka waxa weeyaan halkan waxa loo keenay dhar ay wasaaradda u keentay arrimaha bulshada iyo shaqadii arrimaha bulshada aadna oo iyaduna u siin da runtii raashin aad iyo aad u wanaagsan oo nafaqada caruurta ah iyaga u qaybin doona oo gacantooda ugu qaybin doona bulshada reer Soomaaliland way arkaysaa caruurtaas halkan maanta ku xareysan
وحنا مسؤول كا أو جوه الرئي مسؤولين تقارن كا وسارة ده هاي قصيصة أو جوه الرئيس أرمها برشدو أرمها برشدو أي عرنتي ما أنت باقود ريا ديرا ده أن لا يهمس كرينين هل نرجت كرينين عرورتهم أن وح كلا باقود ريا إنك عيد كستاين حريص إسلام كل ده هند هاي أم بأي كشرتو إن عرورتها يرير النافضة وحلقتان أن عرنتي ما ده حد أودك دقيس أوجد ما حربينا هذا الكساق كابا ونكسر دوية مركه هري أدنى أدنى دكتور أرنتي أه قفك أوجو أوجالسان هلكن وحال إلا بكرن وأن ربينا أدنى أوجو ترى هلك وحن لو يلا سدح تانجي ما لين بيأدنى نصاب وخطيه تمحو بهينه مش عارف ما تكي يجسي وحن كوري بيا بيا لام بيقول لي ما نيا واحد مركه هدان بيا هيسن عارف ما تكاد وهاليسه ما لين كسب بيا ده ديو ده برتا تانجي تلا هذا شيء أيتي هذا دقيقة دقيقة إذا نصها شحرون تاسي بيها يي وين هل كوا حنا نصها جن أفر تانجي سد تانجي ما وين كستوي نوب بحسا شن نضع عندنا لجوب بحين إذا إذا كمل خير قبط عي بيها سكون مريان عيد كستوي بها أنت عروتا أدنا كسر دوين يعني كلمة دي ذا ترى هذا طيب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحال ما أنت أروح ما حد وجوين إلى هيباله ما هذا اللباد وحن أهديات وقف فرح ما هذا اللباد الصينية وزارة أهلها بالشدة أو أي كسعته وزيرك كسعده أو أحمر كيوجه الرئيس أي وزارة الدنايسه عرورة النافضة عرورة وسنة بدن بهلك الوهية مركيوجه الرئيس عرورة نقولنا وهاي هيد مركن عيسى الكديس هي بهاي هيد سنة دي هي لبادي يكون لبادي يكون يكودي بهاي هيد إلا أنت عرورتها وأن لسع نحال ده هذا عفمت كده وأنو برنامج كي أي لو بعده ومركي يجوا هريسة أركو وزارة أن كل كلمة أو هل كنشوكتة وحن شلون لها إن بلشدة إن سومالي لاند إلا هي عفمت سيء إلا هي أبود سيء إلا إنو عرورتها إن جمد كه إلا هي سدا وقرتي إلا إنو كور هينو يعني أنا جو حوين مسجدنا وحويان إلى بقول عرورة أيان أسدنا راشن راشن كاسوا أه إن وحلينا ذا وحوا تجر ويان الله قد ترى عن تذا الله قد ترى وتجر قللا وحكو ترى كارتس يلنتلز وحلينا إن مصر وح تحسنا أي كتمد أنا جو عرورة عفمت كذا بارني أو أرجني إن شيء كبروتين خلينا ونفقده دكيري هاي marka caruurahaani wad ogtihiin oo dadkii waa wada ragaaseen bariis iyo baasto ayaa intaa inaga reebtay hilib iyo caano iyo wixii oo xoolaad ay u lacuni jiray dalka way ka yaraadeen ama caruurtii lama siiyo ama awooday dhaqaale ka yaraatay bariis iyo baasto tamaan loogu caseeya deen nafaqana kuma jirto marka dadkii haday noqoto dheerarkoodii haday noqoto caafimaadkoodii haday way wada ragaaseen waynu aragnaa Soomaalidii dhaadheerayd رجع كم ده هيدا دادي ناره هيدا سومالي لغو تلمامي جري إمك هو يسبدشي أو سومالي كعابم بايمك أيانو نقولنا مركا إنت نوع إنير أولو نجا صاحب سانتي أنا وقت جي تلال كي أنا فيلي نيون نجا صاحب سانتي لكن سوا بلو إن شاء الله وحن أدي أدوكم بحد نغيا هني أنت الحبرير توا هاي خطرة وعروتها هو يلا بعد ونقطه خطرة إلى هيك هابال مريو عروتها أوددال عروتهاس أذا هو أفيانا أذا هو هويا أذا مسؤول ده حنباري إلى يأكل قبته وزارة بيرة وحن شعلانها وزارة بيرة إن هي عروتهن وحي لوب وحي عن الهيان نور بنام بدليد هنا وحلوه بير بيره وكلنا قطب بينس إيو حن كورا إن وحيا به الله يسوع جوين كرو طبعا عسي إيو كارد إيو أيا أصاب حيلها وعند هذا الله قدر لها meel yar hadii silig yar loogu xiro digaag yar bay ku beeran kar lahayn oo iyagu ay cuntada ka soo hadha hambada la seen laha beedka bariiska loogu dar lahaa oo protein ay halka ka heli lahayn een ilaahay hayna la qabtay horta dadaal nugma yara waxaan hambalyeynaya een madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland een mudane Muuse Biixi oo intii uu yimid dardar cusub galiyay maamulkii dalkeena Soomaaliland hawl badan bay nasugaysaa
maanta badan baa ina eegaysa dad badan oo jilicsan ayay naga filaya gacan iyo hiil iyo hoo iyo taageero inaga filaya intaanan ka bixin waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo dadkii howlahan ama ina raashinkan ina siiyay USAID wayday inagu ma inaan beeran waynu beeran karaa waynu beeran doonaa laakiinse maanta toodi baynu haynaa oo caruurta aynu siisanayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم وزير وسارة شق قلين تعرفها بشدي قيسك مروادنا هذا يو خطرة أو هاي دا بي في أو حرونا عندك هاي سا سراكيش كله وسارة دا وحبرش دا هرمها بشدي شق دا أو غافتا يو والدين تا وحنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن إلهي بقى مهدل ما أنت وحبذن ما الناس دين oo dhinaca wasaaradu dharkan ciyaar dharkan gubada lagu ciyaaray dharka carurta uu keentay adnan waan u mahadnaqaynaa inay ma taqaana runtii qof qaali wadankan ku aho in wadankan waa tusaale fiican oo wax qabta oo tahay ilaahaydinkii in aynu boqolaal adnoo kala ahay hableheena dambana ay inoo noqdaana aan ilaahaydinkii rajaynayno khadraay xaruntan ilaah khayr ugu soo ka shaqeysa ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshadana oo dem garanaysa muxuu ahaa wasaaradeeniya wixii lagu la qaban karayo inta maanta ugu yara wici gelinta bulshadeena inuu baaqayna inaga isku filan cid kale wax uga baahnin aynu isku tashano dadkeena saynu xutari lahayn waayo ma taqaana maanta Soomaaliland inaga buuxna marka bulshada Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa muxsiniinta hay'adaha samafalka ah ee carabta hay'adaha samafalka ee wadaniga iyo kuwa jaanibkaaba iyo baa mushtarkeenaba aynu xarunteenan sida aynu caruurteena ma taqaana u taageeri lahayn ay ma taqaana aynu isugu tagno waan ku imanayna waan kula shaqeynayna wixii kasta lagu la qabanayo xeer ku dhigiyo oo kala qabanayna waana mas'uuliyadda qaranka in dadka jilicsan la daryeelo waana waxa uu ballan qaaday madaxweynuhu iyo dastuurkeenu marka waa inaynu waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo xaruntan horumarinteedaba inta aynu ka shaqeynaa inagaana maanta isku tashan karayna oo ma taqaana Soomaaliland halkan markii la aasaasay qadaray waxa ahayd iyo adnay markii aynu hayn injooyada ahayd de talaabo fiican baa la soo qaado intaas aynu kala sii dhawaano ayaynu sameyn doonaa waxaan inuu dulin wixii baahiyahaaga hadii xaq wax barashada tahay waliba xaq wax barashada isla hay malaha caruurta in aad wax ugu muhiimsan tahay taas la fariisano aan hay'adaha nala shaqeeyo wasaaradu xukunto aan amar ku siin wax barashada ka qayb qaataan oo ay wax la taro nafaqeyntoodii marka taan aynu qorshe isla dhigno maanta muxuu ahaa Soomaaliland taa inaga ba qaniya hadaynu tashano anigu maleen maayo Soomaaliland maanta maalin ka wanaagsan tahay inay jirto laakiin isku tashigeeniyun ayn baynu u baahanahay aadni markii isbitaalka ay dhisiisay la bilaabaysay waxa la islahaa ta suurtagal maaha laakiin waa ka suurtagal noqday macnaheedu runtii marka halkan xarun aynu caruurteena ku daryeelno tana waxay ka mid tahay qorshaha wasaaradda ee wasiirku nagu hoggaaminayo ee ah inaanu xarun kasta oo dad ku jooga dad joogaan baahani booqano wacyigelino la shaqeyno xaaladooda eegno marka wax badan ku leeyahay maayo hadalkii intii si badnayd muxuu ahaa wasiirka ayaan ku soo dhaweyn doonaa wasaaradda suuri ee aan erigeeda u tiraado bismillaah agaasmaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska maamada qaranka ee qaaliga ah ama inanta qaranka ugu qaalisan marwaadaan Ismaaciil wasaaradda shaqo-gelinta saraakiisheeda kala duwan wasaaradda waxbarashada wasaaradda diinta iyo qaafta barayaasha qaaliga ah iyo murabiyiinta xaruntan khadra oo aan oran karo runtii waa qof iyada laftigeedu qaranka qaali ku ah oo mas'uuliyadeeda isku xil saartay ee aanay cidina u dirin waalidiinta tacabka badan geliyay ilmaha iyo bahda saxaafadda salaamu alayhi wa rahmatullahi ta'ala wa barakaat runtii waa ii farxad inaan maanta halkan imaado waan ka gaabiyay baan leeyahay waxay ahayd waqti iminka ka horeeya inaan imaado inkastoo kolay si dadban aan fariimahayga u soo gaarsiiyay haddana duruuftu maanta unbay saamaxday inaan imaado goobtan isa soo taago maanan u keenin waxtar runtii aanu nidhaahno waanu tarnay laakiin marka xogta la helaa tala la helaa baa la yidhi waxaan u nimi inaanu maadaama ay mas-uul ka tahay wasaaraddu qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul oo dhan in aan waajibaadkayagii anagoo gudanayna madaxweynuhu noo idmaday qaranku mudane mise Biixi Cabdi inaanu soo booqano xaruntan oo aanu eegno baahiyaadka ay qabto iyo sida ay u nool yihiin iyo waxa u qabsoomay iyo waxa ka dhiman waxaan u mahadcelinayaa Marwa Aadan
ilaahayna waxaan weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro maaha meeshii koobaad ee aad tacab ka gasho Soomaaliland marka qaranimadeeda laga bilaabo runtii waa qofka ugu halganka badan waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran ilaa yowmi jazaa runtii hadal badan oran maayo fariinta waxa diray agaasimaha guud waxaanu leenahay ha ka soo jawaabaan fariinta wagaasimaha guud diray dadka muxsiniinta ah ee ilaahay wax siiyay hana loo dhameystiro baahiyad kala duwan baa ka muuqda oo runtii wax walba leh dib u habayn leh dayactir leh macalimiin way u joogtaa waxbaa la dhigay loo dhigaya hoy hurde leh meesha ay ku cayaarayeen leh goobo jimicsi leh wax badan baa runtii ka muuqda oo ka dayacan waxaan leeyahay way haystaan dhulkii oo wuu ka muuqdaa dhul aan maanta uga walwali mayno waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland inteeda ladan oo qarankana anagu aanu mas-uul uga nahay hormuudna ku nahay inaanu ka jawaabno ama fulino baaqi madaxweynaha qaranka wixii ka dhiman ha loo gurmado caruurta khatarna waxaan leeyahay waxaanu ballan qaadayna mar walba inaanu garabkaaga taagnaano adigii awlaadaba aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalidiinta ahayd inay maqlaan
هاي بدوتي ولا هذا؟ بدوتي. يا. ها هو يوكي. أحمد عبد الله، ما تقول إيش؟ ما تقول إيش؟ آه.